taasna waa masiibo kale waxaana intaas dhaqanka lagu yaqaana dadka cadaanka oo markay ilmo madowa arkaan xabads ka so, school, ka dhufta taasi waxay ka dhacday magaalada layihaahdo kensas city ee masuuri gobolka laya ku taal oday sideetan jir ah ayaa la sheegay inuu rasaas ku furay wiil yar oo madow ah oo magaiis layhado raf yaal kaasoo iskuulka markiu kasoo noqday ku khaldamay gurigoodii guri, guri u eeg -eh, ama meeshu u socday markaasi meel u eeg ku khaldamay iyadoo ay mas-uuliyiinta dambibaaristu judhiba ku dhawaaqeen in labada adress ee wiilka yars ku khalday labada ciwaan ay ahaayeen kuwo ismaj garena kuwo yani aada isugu eg oo macnaha isshabah ayiiin waxay sheegeen marka sida mas-uuliyiintii ay ku waramayaan in dhibaatooyina meesha ka dhacay ay ahayd wiilkan wuxuu ahaa lixyo toban jir isla markaana waxaa lagu dejiyey meel uun

u ahaa madow ayuu yii ben rem oo isagu ah qoyska wuxuu yihi keliya dhibaatada aynu marana waxaa weeye o haddaad madow tahay ba xbadhaqac lagugu siinaya dhanka kale magaalada ku taala alabamana dhalinyaro ayaguna meel ku dhiganaya dhalasho wanaagsan ku dhiganaya ayaa rasaasdabada loo qabta dhibaatooyinkaasi maraykanka aya weli kasii socdaan wararku waxay sheegayaan in saddex caruurah oo koreye ah iyo labaatan iyo saddex jir qof ah ay goobta ku wada geeriyoodeen magalada obama sabtidii sidaas waxaa la sheegay in ay sidoo kale ku dhaawacmeen ilaa iyo siddeed iyo labaatan qof oo kale dadka la laayay ayaa dhammaantood la sheegay inay ahaayeen caruur dayara oo iyagu markaasi doonayay in ay iska dhigtaan waxooga xafladeyna waxaana la sheegay inay isugu jireen ilaa iyo sideedy toban jirro sagaalyo toan jiro iyo todobiy toban jirro waxaana rasaas la dhex qaaday qof aan la garanaldtan aan la cadeenin sida ay wararku ay sheegayaan qaar kamia dad goobjoogaaal ayaa sheegay inay dadku iska mashquulsanaayeen markii xabada qofku lasoo galay wacmwaradhh firin dalka ainaa dalab baa soo gaaday horlehn

waxy warsatay shiinaha in ay ka hor istaagaan islamarkaana la hadlaan jamhuriyadda islaamiga iran inaysan horumarin hubkeeda nucliyaarka sidaas waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda israel eli kahin waxaa uu sheegay in uu la hadlay jingan dhigiisa wadankassne islamarkaan uu warsaday inay isticmaalaan ayuu yidi saameynta ay ku leeyihiin iran si ay u joojiyaan hanaankeeda barnaamijka horumarinta nucliyaarka a oo halis aad u weyn bariga dhexe ku ah ayuuyidlaa

uxoogan oo balaarama ka dhalo doontee dalka ethoobiya waxay sheegeen inay boqolaal kun oo qof ah oo shaqaalaa ay ka heleen dalka sacuudi arabia kuwaasoo noqon doona dadka booyeysooyinka iyo dadka kale shaqooyinka hoose qabta taasoo ay markaas sheegeen inay ka qeyb qaadanayaan hanaankaasi barnaamijka loo yaqaano barnaamijka shaqasiinta ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono mid kamid a kuwa ay dadku doonayaan inay bishii helaan

islamarkaana faray in guddoomiyyaasha gobolada iyo degmooyinka in aanay ruuxna aragtiisa siyaasadeed iyo urur siyaasadeedka u ka tirsan yahay aawadii shaqada oga buri karin ogana joojin islamarkaana aan lagu cadaadi karin go-aankan ayaa kusoo beegmay kadib markii la sheegay in laamaha amniga garoowe ay xidheen daraad mid kamid a guddoomiyyaasha xaafadaha garoowe sababa la xidhiidha inuu diiday inuu la shaqeeyo ururka kah ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka saciid cabdilaahideni maalmo ka horna waxaa jiray in qaar kamid a agaasimayaasha maamulka degmada garowe shaqada looga joojiyay kadib markii lagu eedeeyay inay ku beereen ama u ololeeyeen ururada mucaaradka ku ah dowladda wasiirka arimaha gudaha puntland cabdi faarax saciid juxa ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ahee shacabka puntland si loo qabto doorashooyin hofan oo lagu wada qanacsan yahay si kastaba haatee bisha may dabayaqadeeda ee sanadkan ayaa loo madlanyahay in ilaa iyo ku dhawaad afartan degmo ka tirsan puntland inay ka dhacaan doorashooyin taasoo ka dhigan in ay markaasi noqon doonto qeybtii ugu horreysay ee soomaaliyeed cdayn qof iyo coda ay ka dhacdo puntland a noqon doonto qaybtai afraad wararka wacaala dhinac cabdulla sha inqilad